shirka golaha wasiirada dawladda Puntland uu shir gudoominayay kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda Axmed Cilmi Cismaan Karsh ayaa todobaadkan looga hadlayay amniga xaaladda COVID-19 ee Puntland anyaha dhibaatada bacaha iyo sarifka lacagaha dollarka afayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Jaamac Yuusuf Dabrani ayaa ka warbixiyay kulankaasi maanta waxaa qabsomay shirki todobaadla ahaa ee khamiis kasta ee golaha xukuumadda ee dawladda Puntland shirka uu gudoominayay kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland ahna madaxweyne ku xigeenka dawladda mudane Axmed Cilmi Cismaan Karsh waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeyso amniga Puntland oo wanaagsan iyo waliba qorshayaasha dhinaca amniga ee lagu horumarinayo ee socda sida dib u dhiska tirakoobka tayeynta iyo tababarista ciidamada dawladda Puntland oo meel wanaagsan maraya iyo waliba qorshayaasha guud ee amniga lagu sugayo ee aad ayaana loo bogaadiyay shaqada amniga meesha wanaagsan ay marayso intaasi kadib waxaa kulankaas sidoo kale looga hadlay xaaladda cudurka halista adduunka ku haya ee COVID-19 wasaaradda caafimaadku waxay golaha la wadaagtay warbixintii la xiriirta COVID-19 xanuunkaasi halista ah iyo waliba Puntland sida ay dawladdu ay u qorshaysay in xanuunkaasi loola diriro looga hortago loo yareeyo iyo waliba iyadoo dadka lala wadaagay in ay ilaaliyaan feejignaanta afxirashada gacmo dhaqashada iyo waliba kala fogaanta arrintaasi oo dabcan halkaasi laga sii dardargelinayo sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee dawladda Puntland waxaa looga hadlay ayaxa oo farabaan ku haya dhulka daaqsimeedka Puntland wasaaradda deegaanka warbixinteeda waxay ku soo gudbisay inay socdaan dadaallo aad u wanaagsan oo ay diyaaradaha ka qayb qaadanayaan si loola diriro ayaxa iyo khatarta uu dadka iyo daaqaba ku hayo sidoo kale wasaaradda deegaanka waxay ka warbixisay halista ay leedahay iyo dhibaatada ay geystaan bacuhu oo hore dawladdu ay qorshe uga samaysay waxaana la sii dardargelinayaa qorshahaasi lagu yareynayo khatarta ka dhalan karta isticmaalka bacaha shirka golaha wasiirada ee dawladda Puntland sidoo kale arrimaha looga hadlay waxaa kamid ah cabashada qaar kamid ah dadweynaha ka tini ee la xiriirta sarifka lacagta guddidii loo saaray iyo shaqadii wanaagsaneed ay qabteen iyo weliba kulamada ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee dadka shaqadaas ay khusayso si ay dawladdu ay daraasad ugu samayso waxa sababay cabashooyinka la xiriira dhinaca sarifka lacagta iyo weliba dardargelinta hawshaasi sidii wax looga qaban lahaa shirku waxa uu ku soo dhamaaday guul Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan Cabdimaajid Yare Raadiyaha TV-ga City magaalada Muqdisho.